burco ee xarunta gobolka Togdheer lagusoo dhaweeyey taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Togdheer gaashaanla sare Axmed Maxamed Guutaale oo maalintii shalay ahayd talanka ciidamada Booliska Soomaaliland uu soo magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer. Munaasabadaasi soo dhaweynta waxaa ka soo qayb galay uqaal salaadiin qaar ka mid ah xildhibaanada guurtida Soomaaliland, waxaana dadka halkaas ka hadlay hadalladoodii ka mid ah taliyaha qaybta loo magaranaysay tuuladan maxay aamasiga degmadan Qoyta aa loo soo magacaabay gobolkaanu ka tirsanayay ah burco ku soo dhawow taliya ku soo dhawow gacmo furan baan kugu soo dhaweynana waanan kiisi iyo cuqaashiisi iyo waxgaradkiisiiba aanu taaganahay degmada Qoyta gudoomiye taliyaha cusub ee qaybta booliska Axmed Maxamuud Guutaale. Axmed ma aha markii koobaad ee uu ka soo shaqeeyo gobolkan Togdheer, waa markii shanaad ee Axmed la keeno. Mar walbana isagoo bilaa ceeba uu ka tago dhammaanba gobollada Soomaaliland intaanu garanayna ka soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay markaa soo dhawow taliya, waa gobolkaagii in fara badan aad ka soo Qoyta. Aniguna waxaan ahay gudoomiyihii degmada halka, waxaanu ku soo dhaweynaynaa taliyaha qaybta ee cusub Axmed Maxamuud Guutaale. Kusoo dhaweynaynaa Colonel Guutaale oo loo soo bedelay gobolka Togdheer taliyaha qaybta Booliska. Ayaanu kusoo dhaweynaynaa haddaan lahay ummadda reer Togdheer. Halkan waxaanu marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Marka labaad, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa taliye Axmed Maxamed Guutaale, Maxamuud Guutaale. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolkii Burco madi Qoyta. Waxaanan kusoo dhaweynaynaa taliyihiin qaybta gobolka Togdheer loo soo magacaabay Axmed Maxamuud Guutaale oo loo soo magacaabay. Kusoo dhaweynaynaa soo dhawow taliye, soo dhawow kusoo dhawow gobolkaagii ciidanka Booliisku dabagala uu soo magacaabay gobolka maxaa ku dhahdaa Togdheer oo ah gobolkiisii. Taliye, kusoo dhawow gobolkaagii. Waxaanu rajaynaynaa inaad gobolka ku maamuli doonto cadaalad iyo sinaan. Experience waaye araga Guutaale, marba gobolka khibrad iyo looga baahan yahay waaye aragnimo ayaa loo bedelaa. Maraarkii hore uu shaqeeyey iyadoo mar kasta oo la bedelo ay shacabku u ooyayaan oo ay leeyihiin maxaana looga bedelay baa la bedelaa. Maanta haddaanu nasiib u yeelanay mar saddexaad in naloo soo celiyo xukuumadda Soomaaliland, dhammaanteed waa nagu mahad celinaynaa. Ciddii ka soo shaqeysay ee ku tala bixisay, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay amniga, hadday tahay madaxtooyada, ciddii kasta, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay odayaasha iyo waxgaradka, ciddii ku tala bixisay maanta inuu gobolka u baahan yahay Guutaale, waa nagu mahad celinaynaa, waanaanu soo dhaweynaynaa. Dhammaan dadweynahan sharafta mudan ee halkan lagu soo dhaweeyey, salaanta islaamka aan ku salaamayaa kulligood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaan filayaa taraag baan soo galay, waana waqti idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maantoo dhan baad halkan taagnaydeen, sidaan filayaa igu sugayseen. Runtii arintaasna dee aad baan uga xumahay, laakiin waa go-aan aad gaadheen idinkuyo daa qaadateen, haddaa garateen inaad soo dhaweysaan, waa mid aan idinka mahad celinayo. Allah idin sharfaan ugu leeyahay. Kolley, gobolkii Togdheer baan filayaa in laysoo magacaabay, anigoo uga mahadnaqaya cid kastoo hawshaas ka shaqaysay, gaar ahaan taliyaha ciidanka Booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kolley, berito waxaa laga yaabaa haddii aan la ka dhigo in xafladdii xil wareejinta la qabto, haddii xaflad badeen la qabto. Kolley, halkaasna wixii dardaarana iyo dee wixii aan ka jeedin doonaa ama ka odhan doonaa. Cabdiamiin Cabdillaahi, telefishinka caalamiga Star, Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield in ka badan $160 caalamka.
ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawli kartaa abka daha blas shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka daha blas waxaad adeega daha bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka daha blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba daha blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka daha blas